mid hadda barfusoor oo soomaalidu ay aada u dhegaysato waxaan maqlay maa la wood leh la ii soo dira hadalkiisa aga ku haya shareeca soo degta 1400 sano ka hor kuma dhaqmi karo inagoo aan ka tashana waxaan isku xukumi lahay barfusoor hebel bay ku leeyihiin intiina meesha fadhida caawa haddaad ka shikadaa ninka inuu gaal yahay gaalaad tihiin cishaad sugaysaa hadda la socda ninka inuu gaal yahay haddaad ka shikidaa diin islaana aad sheeganaysaan maxaa tihiin waxaa tihiin idinkaa yaqaana waxba idiin sheegi maayo marka